waxa maanta si rasmi ah loo furay Masjidul Madiina oo lagu magac daray Allaha uu naxariistay Sheikh Cismaan Nuur oo ha Sheikhul Baladkii magaalada Burco oo laga hirgeliyay Xaafada Cali Xuseen ee magaalada Burco Masjidkan oo gacanta ku haya Sheikh Cabdiraxmaan Nuur Xasan ayaa waxa munaasabad kooban oo ka qabsoontay masjidkaasi ka soo qayb galay isku duwaya ku xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Togdheer isku duwaya wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Xaafada Cali Xuseen ee magaalada Burco ugu horeyntii waxa ka warbixiyay xaaladii uu soo maray masjidkaasi iyo inta u harsanba Sheikh Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ah imaamka masjidka isla markaana gacanta ku hayay dhismaha masjidkani isagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada muslimiinta inay soo dhameystiraan inuu sheegay inay ka dhiman tahay masjidkani waxa la soo bilaabay masjidka dhisitaankiisa oo bilowday bishii Rajab inaga tagay 1442 hijriyada ayaa la bilaabay seeskii hore u marsanaa laakiin dhismaha waqtigaas ayaa la bilaabay waxa uu soconayay muddo ah ila 9 bilood meelahaas ayuu soconayay maanta ayaa insha Allah taala ay qadarin la furo in masjidka aasaaskiisii hore dhulka 4 bilood ayuu ahaa 2 bilood waqfa loo bixiyay 2 bilood wax ku daray culimada ayaa ku daray oo iyana ku darsaday masjidka 4 bilood markii dhulku ahaa kadib culimada ayaa seesay xaafada oo iska kaashaday seeskiisa kadibna ilaahay dad islaam oo muxsiniina ayuu soo diray oo dhisay mancaamada labada qol ee jingada ay labada suuli dhisay kadibna masjidka ayaa la bilaabay muddo imi laga joogo 9 bilood oo sheegayo dhisitaankiisa waxa iska kaashaday dad fara badan oo islaam ah oo muxsiniin oo dalkii dibadda kala jooga ha ugu sii badnaadaan family isku family ah oo iyaga lacagta ugu badan ku bixiyay oo ahayd $13,000 iyo $500 iyo qolo kale iyaguna bixiyay $1,500 mar kuna iyo mar ahayn $700 bixisay qolo kale ayaa waxay bixiyeen jiingada iyo qoriga oo iyaguna waxay ahaayeen $2,300 iyo sayid ay ahaayeen qolo kale iyaguna waxay bixiyeen lacag dhan $500 oo ka dhimantay $30 qolo kale waxay bixiyeen $1,500 oo ugu dambeysay intaba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga weydiinaynaa meeshii ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa ta'ala oo la labanlaabo oo mudaacaf ugu dhigo miisaanka xasanaadkan ugu daro lacagtaas waxay dhameen markana soo dageynay $19,500 iyo $2,000 oo dhulka ahaa waxa la afar kun ka horreeyay intaas ayaa masaajka uu ku kacay waxaan aad ugu duceynaynaa dadka islaamka ah ee masaajka dhismihiisa ka qayb qaatay meel kasta ay joogaan saas iyo waxaan weydiinaynaa dadka islaamka ah ee codkayga dhageysan doona masaajidka waxaa ka dhiman oo u haray in la ballaariyo dhulkiisa la ballaariyo oo dhulka loo kordhiyo dhulka intaa amika ku fadhiyan weeyaan in loo kordhiyo oo meeshii loogu nasan lahaa dhirta lagu ilaa loo sameeyo in malcaamada oo imka jingada iyana la kordhiyo oo dhisme caadi ah loo bedelo deerkiin lagu soo xiro in Allahumma salli ala Muhammadin in suuliyada loo kordhiyo in qolkii masaajka laabta loo dhigi lahaa imaamkii maadinkuna ay seexan lahaayeen ay ku nasan lahaayeen loo sameeyo intaas oo dhan baa u dhiman Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxba kuma aha isaga laakiin dadkeena islaamka ah unbay u taala hawshaasi inuu beedkii Ilaahay camiraan intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku duwaya ku xigeenka diinta iyo qafta gobolka Togdheer isku duwaya wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer gudoomiyaha xaafada Cali Xuseen culimooyin iyo masuuliyiin kale waxana hadaladoodii kamid ahaa iyo dhammaan dadkii wax garadka ahaa ee masaajidkan arintiisa intaas soo waday waxaa leenahay sharaf baad mudantihiin shay xaq oo waajib ku ah qabateen waxaan qof kasta oo ku darsaday walow kaana qof hal bulkeed soo qaadayna ha noqotee waxaan leenahay qof kasta ilaahay baa ka sawaabinayo ka baalmo ilaahay baa alaah ka baalmariyo waxaan leenahay masaajidku wuxuu baahan yahay si culimo sheegtay guri store uu baahan yahay deyr lagu wareejiyo baahan yahay malcaamada in la adkeeyo sida isaga loo dhisay loo adkeeyo doonaysa in la kordhiyo doonaysa masaajidku wax kasta oo guriyeen u baahan yahay waxaan leenahay ku soo ururinaya masaajidka ilaahay ciddi farintaas gaadho iyo cidda joogtada qof kastaba waxaad ku darsanaysaa baabkaas albaabkaas waa inuu farintay noolahay waxa ka dhiman masaajidka uu dhameystirmay laftiisi waxa ka dhiman masaajidkii dayrkii baa ka dhiman waxa ka dhiman malcaamada oo jiingada oo laba qol oo quraaha waxa loo baahan yahay malcaamada ciyaalku waa ku badan yihiin in la kordhiyo baa loo baahan yahay waxa kale loo baahan yahay suuliyadu waa ku yar yihiin masaajidka munaaradii maanta masaajidka waa maqan tahay wax badan baa masaajidka ka dhiman waxaanu dadka muxsiniinta codkayaga maqli doono waxaanu aanu cod dheer ugu sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan inaha haray wax fudud ma aha inaad bayd ilaahay dhisto ka qayb qaato sifo kasta baad kaga qayb qaadatire yani kuwaasi mad soo gelisaa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 9 bilood ka hor bogcadan aynu joognaa waxay ahayd meel aan xumaanta lagala baydhin oo xashiishka lagala baydhin oo aan la karaamaynin oo waxa weeye
qashinka lagu qabo ama waxa weeye aqta lagu maro maantana waxa ay noqotay ilaahay subhanahu wa ta'ala dhulki uu gaarka u sheegtay ama bogcadihi uu ilaahay subhanahu wa ta'ala la yiri waa ugu jecel yahay dhulkiisa aqalki ilaahay xafladdiisi iyo furitaankiisi ee maanta ee furayna ilaahay saana hadle waxa mahadle oo labaad idii dhistay dibadii gudaha ee ku tacabtay ee khayraadka ka shaqeeyay masaajidka ajarkan ku indhu kamid yahay محمد سعيد كحنوك تلفيشن كبطعس برعو